dhaceen weyn ee xarunta gobolka Nagab si diiran lagu soo dhaweeyay gudoomiyaha jamada wadaniga xoreynta ogaadeenaya iyo waftigu hoggaaminayay shacabka gobolnimada jecel reer ceelweyne oo aanu kala hanin soo dhaweynta ayaa waftiga kaga hortagay duleedka magaalada iyagoo ku labisnaa calanka iyo calaamadaha jamada wadaniga xoreynta ogaadeenaya shacabka ku dhaqan degmada ceelweyne xarunta gobolka Nagab ayaa gudoomiyaha u soo dhaweeyay si ka duwan goobihii hore uu soo maray waxayna gudoomiyaha ku maamuuseen kitaabka qur-aanka kariimka ah iyo labiskeedii dhaqanka sida bikoorad koofiyadii qalab kale soo dhaweynta kadib gudoomiyaha jimada wadaniga xoreynta ogaadeenaya dr cabdiraxmaan sheekh mahdi maadey ayaa shacabka reer ceelweyne kula hadlay meel fagaara ah wuxuuna gudoomiyaha shacabka reer ceelweyne u soo gudbiyey fariintii jooxay ahayd midnimo iyo wax wada qabsi isagoo gudoomiyaha xuseen shacabka ay u dhaqaaqaan tabaca beeraha aad waxaan ugu mahadinayaa shacabka qiimaha badan ee magaalada ceelweyne ee xarunta gobolka nagbeeda gabdhaha iyo ragga wadada cadceeda taagna tani saaka aroorti waxaan salaamayaa dowladda ceelweyne ka dhisan waxaan salaamayaa ciidanka amniga ee ayaguna ilaalada halka ka haya waxaan salaamayaa dhammaan intii ka qayb gashay soo dhaweynteenna biidnillaahi kariim waxaan rajaynaynaa inay noqdaan ummadda soomaaliyeed ee dalkan kuwa midaysan kuwa gacanteysa haysta kuwa dantooda ka shaqeeya saad la socotaan halgankan hadda socda oo aynan lasma bilaabin halgan wuxuu ahaa muddo 100 sano ka badan socday marba heer buu soo marayey waagi hore shacabka keligii baa dagaalamayay ma urursanayn wixii laga bilaabay kontomeeyadii xisbiyaha soo baxa xisbiga laga soo baxay waxaa soo baxay xisbiga nasrullaahi geeshkii baa yimid waxaa timid soomaali galbeed jabhadii soomaali galbeed waxaa hadda u dambeysay halgankaas jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya intii hore shacabkeenu weligood ay halgamayeen laakiin hal qodob bay ku kala duwanaayeen walaalaheen soomaaliyeed ba intii hore gacanta ku haysay laakiin jooxo waxay go-aan ku gaadhay talada shacabkan gacantooda inay kusoo noqoto marka jooxo waxaa iskale shacabka soomaaliyeed ee deegaankan cid kale adduunka xukunta ma laha idinkaa iskale jooxo hadday wanaag samayso hadday khaldanto hadday guulaysato tala soomaaliyeed deegaanka soomaaliyeed ee ogaadeenya ayaa looga taliya shacabkeeda u taliya intaa markaan ka gudbo itoobiya dalka la yidhaahdo waxaan muddo badan isku hortaagnan itoobiya tiin annaguna waxaan lahayn ma nihin itoobiya haddaan itoobiya nahay wadadan soo maray dhulkeenu saa ma ahadeen haddaan itoobiya nahay caasimadaha gobollada kale ee itoobiya tuulo hadday tahay laami baa dhexmara yacnii nal ma laha biyo ma laha wadda ma laha waana dhulka ugu barwaaqa badan ugu dhaqaalo badan weeye caasimadda dowlad deegaanka soomaalida waa jigjiga dameeraha laga cabaa iska daa marka caasimadii u weynaa dameerahadii laga cabay maxaad umaleen kuway kaleto marka itoobiyada ku haysa itoobiya isla nahay walaal baan nahay waa kan wax baan idin ogol lahay laakiin dhabta markay timaado dhafoorkeena laga arkay itoobiya inaan nahayn kale dhulka oromada wax baan ka maray adisaba waan arkay dhulka kale waan arkay waxa isu dhigma maaha intaa markaan ka gudbo ummaddanu ganacsigeeda cariiri buu ku jiraa waxay waddanka bannaan kala yimaada waa kontraband xoolahay dhoofinayaan waa kontraband waxa jigjiga ka baxo dirdhabaade waa laba magaalo dowlad deegaanka soomaalida waa dhexda lagu qabanaya oo kontraband baa la leeyahay ummaddanu shaqaalaha federaalka waxba kuma lihin kuma lihin muxuu ahaa ciidanka federaalka waxba kuma lihin wax aan waddanka la leeyahayna lagu qasbay le calankiisa meel walba uu ka taagan yahay tuulooyinkeena lagu qasbay in laga taago nacfigiisiina waa ka qatannahay marka waxaa weeye isaad la socotaan waxaa weeye ummaduhu dowladnimadu ogmaxay waa inay dadkeeda adeegto wey shacabka ay dowladdee tahay waa inay xuquuqdooda insaanka ilaaliso waa inay noloshooda horumariso waa inay dhaqaaladooda kobciso aqoontooda waa inay dhisto dadnimadooda waa inay taagto wey gobollada magabay ka mid tahay ee dalkeenna ah gobollo kaloo badanna waa qaar arkay iyo qaar kaloo laiga shakeeyeyba ma aha qarnigan 20-aad dad dowlad le saa uma ekaadaan marka ama dad dowlad lay noqonayaan dad dowladle waa inay noqdaan wey dowladdaas miday noqon doonta ilaahay baa og intaa markaan ka gudbo waad la socotaan jooxo waa jabhaddii u dambeysay halka ka halgamaysay
waxay go'aansatay ayado shacabka ay u daneeyneysa ayado xaaladda geeska Afrika iska bedelaysa la socota siyaasadda adduunka ay soo bedelay la socota ayay heshiis nabad la gashay dawladda Itoobiya. Heshiiskaasu waxaa sal u ahaa dhowr qodob. Waxaa ka mid ahaa in jabhaddu ay hubka dhigayso hadday dawladda Itoobiya ay aydan xuquuqda shacabkeena ilaalinayso. Xuquuqda shacabkeena wuu ballaaran yahay, dastuurkoodu ku qoran yahay, dastuurka caalamiga ku qoran yahay. Waxaa weeye marka hore in la ilaaliyo sharaftooda iyo amnigooda, in dhaqaalahooda la kobciyo, inay waxay rabaan dooran karaan, inay dad xor ah yihiin, dhulkooda dhulkii aad deganayd baa lagu gumaysanaya, markaas dawladdu baa ka tirsan tahay. Haddii laba qof ay wada socoto Soomaali mana daa tiraada, waxaa lagu arkayaa doolar lagu la socda. Qofka Soomaaliga waxaa loo yaqaana doolar laba lugood loo socda. Waa haween, waa xoog, waa baad. Marka taa inay dhammaato oo dawladda Itoobiya xuquuqda shacabkana ilaaliso way ballan qaadeen. Fulinteeda waan arki doonaa. Waxaan kale ku heshiinay in si xora oo aan la fahmin meesha rabto siyaasadeeda uga fushan karto, si xora inay uga fushan karto oo aan laalaab lahayn ujeedadii ay lahayd ee ugu horreysa ayaka tashiga ee ugu horreysa ummaddan in la horumariyo, noloshooda kor loo qaado, in dhulkooda ayagu leeyihiin aan lagu qabsanayn, khayraadkooda iyo waxooda in ayaga talada koowaad ku yeelanayaan. Taasna waxa weeyaan waa qodob kaloo lagu heshiiyey. Waxaa kaloo lagu heshiiyey dagaalka wixii keenay boqolka sano ah in laga wada hadlo. Waxaa lagu heshiiyey ciidankii jooxa in lagu daro ciidamada qaranka dalkeenna. Waxaa lagu heshiiyey dadkii dagaalkan wax ka soo gaaray in wax loo qabto. Dagaalka dagaal baa dalkeenna ka dhacay, waan islaynay shacabkeenni waa la laayay, ciidamada Itoobiya way laayeen, annaga gudaheenni waan islaynay, jabhad iyo ciidan amni oo deegaanka ka dhisnaa. Marka in shacabkan guud ahaan ciddii wax gaaray ama shacab ha noqoto ama ciidan ha noqoto ama ciidan jabhadeed ha noqdo, in wax loo qabto, noloshooda dib loo soo nooleeyo. Qodobka asaga labada qodob weli midna ma hirgelin, midna wuu dhaxdu ka baxayba, laakiin guud ahaan aasaaska heshiisku saas u ah. Marka hadday saas tahay, dawladda Itoobiya dhinacna waa looga garaabay, dhinacna loogama garaabayo. Qandaa ku dhacday oo way saysataa Amhaara, ay saysataa Oromo, ay saysataa Tigree, ay saysataa kuwii kale, ay saysataa shucubta koonfureed. Marka dad qandaa haysa waxa weeye dad wax ka sugta soo ayaa darmaha. Marka wax badan kama sugayna bal qandada meesha u dhacdo arki doonaa. Laakiin annagu haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed maxaan qabsan karnaa wey? Annagu waxaan qabsan karnaa waxa u horreeya, waxa weeye ummaddeenna inaan midayno, ummaddeenna inaan midayno midnimadaasoo wejiyo badan leh. Midnimadu waxay leedahay inaad isku filnaato xagga nolosha oo wax tabcato, dhaqaalahaagu horumaro. Nin gaajaysan iyo dad gaajaysan ma midoobi karaan, waa la kala iibsanayaa. Waa kow. Midda labaad, in dadkeennu wax bartaan oo la baro, gabdhihii wiilalba wax la baro, qof aan aqoon lahayn waa qof indhala. Tan saddexaadna waxaa weeye in wax soo saarkeennan hagaajinno. Ta ugu dambaysana waxaa weeye inaan iscafinno dad dagaalamaya oo isximinaya, ama dowlad iyo jabhad, ciidan amni iyo jabhad, shacab iyo shacab, reer hebel iyo reer hebel u dagaalamaya oo aan iscafin oo walaaloobin oo aan nabad ahayn. Waxaa weeyaan ma midoobi karaan. Haddayn midoobinna waxaa weeyaan kheyrkaaba ku haysanaya, kheyrkaaba ku gumaynaya. Marka midnimada waxaa ka mid ah in la iscafiyo, walaalala noqdo, gacmaha la isqabsado. Soomaali waa hal oo laba sheeandaano, laba sheeyan baa na midaysan, islaamnimo iyo soomaalinimo. Kulligan waa la isku kaa nabado diray, tuulooyin baa la isku qabsaday, waa la isbarakiciyey. Ugu dambayntiina waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a salaadiintii soo dhaweeyey waftidu hogaaminayey guddoomiyaha jimada wadaniga xoreynta ogaadeenayaa, waxaana salaadiinta hadaladoodii ka mid ahaa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Jamhadda wadaniga xoreynta, guddoomiyaha jamhadda wadaniga xoreynta ogaadeenaya mudane cabdiraxmaan sheekh mahdi maaday, mas-uuliinta kale ee jamhadda wadaniga xoreynta ogaadeenaya, xubnaha kale ee jamhadda wadaniga xoreynta ogaadeenaya, dhammaan bulsho weynta degmada ceelweyne ee sida diran u soo dhaweysay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaa aad iyo aad maanta farxad weyn oo qaaliya noo ah, ilaahina nagu simay inaan ceel weyne amin harkiya oo lix saac oo maalinimo ah guddoomiyihii jamhadda wadaniga xoreynta ogaadeenaya iyo saraakiishii ugu sarreysay, saraakiishii ciidanka liyu booliska, dhammaan xubnihii BB-da iyadoo gacmaha la ishaysto ceel weyne harkii suuqeeda si fagaara ah oo cad, isagoon ilaahay mooye aadame laga cabsanayn in si cad cadaana
لوغو شرها يمانتا ووحان إلهي سبحانه وتعالى وغمه العلنا يوي أهلي أدبا لغو فرحسن هاي ووح إلهي لغو مهديو ووح إلهي مقرس هلو شكريو نيو لغو بتاسا هرتا عافباد لي أو قروح لي أو شرف لي وحي نغاد انتين سمري يمان الله نغسيو لنكستبا وحينا نول وحيلته ما تتشبه ان لو غدبن اركيسا مقليسا ان لا دبن ولا ارغتا ان نولي وارت وحا سو مري واد اوغيدن وحا ما جوغتان وارتان نينك سو عقلي له ايو روح يرو ما قريسا عقلي سو هوسيو روح يري روح وين رغيا وين وحا سو مري واد غرنيسان وحا ما انت جوغنانا ولا ارغتان مركا وحيلته منمه لا اوغادو ارينا لا ودا مارو بإذن الله الكريم إلهنا توفيق لي موافقة له نو وانا جيو ايغونا هنو سو دوادين كرسيني او بنان غوشي نو دين تالا شعبكي نو دين جعل جيلي نو ديين اورتي نو هادالك دهايا ما غروجدي نو دين ودا جوغا غاريا دين شقاينيسا شعبكي نو دين ودا ما دين ودا كارمون كوسو دوادا وفتك يا كوسي سونام دور دغمدا ايل وينه ايغو كلما لا يلان دونا قيبها كلا دوونه بلشدا ابراهيم عطوش وكالده ورك اونا دغمدا ايل وينه غوبل كنغوبو نبد ديغان كتال حسبي دك دك اوغا حلي دوني دم قاشيه الى هي وصدره ديغان كبد باديه دمبي لا كلي عافيه وحي ما انت دونا Tanta dana lagu hanta, darenku na waa